نبض إيكولانتي هبون داو ديال كسو دوادة برنامجك حوكسيدي وانو ديرد دا كسار دونو اعتراف رادين تا يددالة دا سومالي لانوغو چرتي مدكا بادان صدون سندود برنامجك وحا مرتيقوها عيدروس شيخ آدن حاجة حسن سفيرك هوري سومالي لان دالك سويدن ووايارق نما سياسة دايد أوليه أريمها اعتراف رادين تا إسلام مركاسينا كسو شقيي Caydaruus ku soo dhawow telefishinka CBA aad baad mahadsantahay inaan maanta idin la joogo oo aan wareysiga siiyo ku faraxsanahay aan watahay Caydaruus ka waran dadaaladii aqoonsi raadiska Somaliland ee sanadkii ugu dambeeyay wallahi haddan eego waxaan warka inuu hoos dhac weyn ku yimi taasoo hayd in muddadan mala magar ma lix bilood ma ka badan inaan wasiir ba jirin wasiir karimaha dabada aan loo magacaabin ba taasna mala ahay doorashadii arrimaha ku saabsanayd ta kale wax aan arki karno oo la taaban karo la qabtay inaanay yar tahay tusaale ahaan shirar caalami ah oo Soomaaliland laga hadlayo ama shirar kale oo Soomaaliland lagu qabtay oo loo yeelayo dadka Soomaaliland khabiirada ku arrimaha ictiraafyada oo laga hadlayo si qadiyada Soomaaliland kor loogu qaado may dhicin marka sidaan u arko in sanadkii hore wuxuu ahaa sanad aad in hoos in dadalkii lagu jiray ictiraafrintu in hoos u dhacay in watahay Caydaruus waxaad sheegtay shirar badan oo muhiim u ahaa Soomaaliland iyo qadiyada ictiraaf raadinta taasoo aanay inta badan aanay ka muuqanin Soomaaliland taasoo fursad u noqon lahayd taana waxaad ku sababaysay maqnaanshiyaha booska wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland qodobadaas aad tilmaamtay wax kale oo iyada lafteeda dadaaladaasi ka maqan miyay jiraan oo dhanka ictiraaf raadinta Soomaaliland de kale waxaa jirta kale in sidaan ula socdo ama miisaaniyadda wasaaradda arrimaha ku jirta waxaa jirta lacag loo ayimay ictiraaf raadinta taasina waxay deynay dadaal weyn ka qabato ictiraaf raadinta oo Soomaaliland la baro dadkan naqoon ama han noqoto wadamada Afrika wadamada Yurub iyo wadamada North America ba marka taasna tan waxaan arkaa inay hoos u dhac weyn ku dhacay sababtoo ah lacagta loogu talagalay ictiraaf raadintu yaa isticmaala sidee loo maxaa lagu qabtay wax ka soo baxay oo la arko aan aragnay timashi ma jirto haddii wax la qabanayo hawli yaa qabta soo madarag taasina marka waxay aan u arkaa in ay keentay hoos u dhac kale ta kale waxaa iyadana si hoos u dhac keentan u malinaya inay tahay siyaas dadka dabada jooga ama anagu waxaan ka shaqeynaa ictiraaf raadin si annagu tabaruc ah markasta in dadkii Soomaaliland ee dabada joogina in hadda siyaasadda ka daaleen sababtoo ah in marka arkaan wadankii mar walba la isku haysto oo wax yar oo kaliya hadii arin yar timaado samada isku shireerisa maxaa keenay waxa soo kale inaan madadku siyaasiyiinta Soomaaliland wax jecel yihiin mar walba inuu qas jiro wixii wax yar su'aal yar baan la fasiri ba karino khad loo raaco sax la heli karin dadka markii dabada ay arkeen taas waxa warkii niyad jab marka ictiraaf raadinta taasina inay keentay dadkii dabada joogay dadaalayeen inay hoos u dhac ku keentay watahay Caydaruus dadaaladii ay ugu jireen Qurbejoogta reer Soomaaliland arinta ictiraaf raadinta hoos ayay u dhacday waxna tilmaamtay in ay ka niyad jabeen muranada siyaasadeed ee hadba dalka ka jira aan maloran kara iyaga laftoodu hannaankii qabliga ahaa laga soo gudbay ayaa qurbihii u guuray taasina waxay noqotay iyaga laftoodu inay u kala saftaan mucaarad iyo muxaafid wallahi horta tan haddii loo kala safto mucaarad iyo muxaafid waa wax caadi ah oo inuu habkan u qaadanay dimuqraasiyadda de waa wax kamid ah inuu qof taageero xisbiga dawladda qof taageero xisbiyada mucaaradka taasi dhibaato maaha ta dhibaatada keenaysa waxa weeyaan dadku warka waxay ka qaataan gudaha waxa ka dhacaya marka haday arkaan gudihii qabiil ku shaqeynaya qabiilka xoogaystay dabadani way xoogaysanaysaa
markaan ugu taasan u arkaa dhibaatada ugu weyn ee in dubudac keenista ama kala jab keenista qabajoogiin tahay arimaha qabiilka ah marka taasina waxay tahay warka iyo wax soo qadanaya gudaha oo waxa ka socday arkaan in uu sidan u maleenayna sanadihii u dambeeyay hadda ilaa 4 sano u dambeeyay qabiilki inuu kursi kacay taasina waxay dhaawacaysaa in dimuqraasiyadda aan qaadanay iyo inaanu saxaab ku shaqeyno in aynu ka baxno arrimaha qabiilka oo aynu qof walba fikirkiisa soo bandhigo xisb waliba soo bandhigo mowqifkiisa wuxuu qabin siduu wax uga bedelayo caafimaadka waxbarashada ixtiraaf raadinta marka taasi dhaawac weyn bay arrintaa qabiilku keentay qabiilkun aad buu u xoogaystay wadan qurbejoogtada arrinta midnimada ka war midnimada qurbejoogta reer Soomaaliland iyada lafteeda wax la sheegay inay hoos u dhacday sanadadii ugu dambeeyay iyada lafteeda maadaama oo aad goob joog ka tahay oo aad ku nooshahay qurbihii isla markaasna aad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliland maxaad is leedahay midnimada qurbejoogta reer Soomaaliland inay hoos u dhacda ay sabab u tahay wallahi horta in hoos u dhaca keeni waxa weeyaan hadday arkaan wadankii siyaasiyiintii gudaha oo midaysan oo isku af ah oo dadkii qurbejoogta la hadlaya ama shacabkiiba oo ka hadlaya wadaninimada oo ka hadlaya Soomaaliland in xujisano Soomaaliland waa isku mid koona ilaa seelax ilaa ceergaabo waa isku wada mid qura waa isku dad qura dad kala maarma maaha hadday waxa maqlaan de qof walba ku dhiirigelinaya wadaninimadii ayaa xogsanaysa laakiin waxaan u arkaa innagu waan jecelnahay Soomaaliland laakiin haddana waxaan jecelnahay tafaraaruqayn inuu kala goonin noqono oo arrimaha qabiilku waxaas inuu kala saarsaaraya taana waxaan u arkaa in ay madaxdeennu ka mas'uul tahay oo iyaga ay tahay inay dadka tusaan vision ama ay u hoggaamiyaan horumar midnimo inay tusaan iyagiina laga arko haddaan laga arkin marka dadkina qof walba wuxuu u burburayaa uun in qabiil iyo in kala fogaan oo innagu waxaan u baahanahay inaanu institution building wax leedahay sameyno oo maamulo adag oo sharciga iyo cadaar lagu dadka loogu simayo waxbarashada la adkeeyo caafimaadka la adkeeyo inaanu taa xulays ka saarno in dadkana maratay wadaninimada la xoojiyo iyo isku midnaanta inaanu war dadkeenani ma kala tay karno dad yar baynu nahay dhibaatada qof ku dhacda kalena way saameynaysaa sida awadeed waa inaanu isku mid noqonaa isku fikir noqonaa si cadaaladna aan wax wada qabsannaa oo loo wada dhan yahay oo inclusive society inaan noqono taasan meeshi jirin de waxaan u baahanahay leader vision leh oo dadka u horseedaya in horumar soo jiidana dadkii midnimadoodii wadaninimadoodii adkeynaya iyo midnimadii sababtoo dadka reer Soomaaliland waa dad yar baynu nahay khayraadka hadii wadankeena ka soo saarno waynu wada filan yahay wax dhibaatooyin isku haysanaa ma jirto waan isku fahmaynaa taas in laga dhadhiciyo laakiin in dadka maartay qas la geliyo lagu kala sarsaaro taas dhibaatada ugu weyn qurbejoogta markay taa aragto dayaguna saasi leeg ayay in u kala burburayaan waxaa jirta qurbejoogta dad badan oo aan wadamada ay joogin la qabsanin oo ama dhex gelin siyaasadoodii ama maamuladoodii ama meelo fiican ka qaybsan marka warka kali ku nool yihiin wax weyn maxaa ka dhacay Soomaaliland maanta maxaa lagu sheekaysanaya wixii taasi marka sheeko ka dhiganayaan marka wax loo baahay in taas la gudbo oo sheekada uu qof walba sheegayo dabada ay doonayso warskooda mid bay nahay dad walaalayn nahay meel ma kala tagno marka taas ayaa ka maqan oo lack of leadership marti division ayaan jirin hadda marti Soomaaliland and what I Caydaruus xafiisyada wakiilada dibadda Soomaaliland kharashaad badan ayaa ku baxa ma isleeda kharashaadka ku baxa iyo wax qabadkooda way isku miisaamiyeen wallahi anigu hadda maratay sidaas waxaan u arkaa in lacag badan hadda la geliyo hadday noqoto xafiisyada dibadda ku leenahay iyo ixtiraaf raadinta wax ka soo baxo hadda concrete aan arki karnana aad ayay u yartahay imika waxaan tusaale ku soo qadanayaa
dowladaha afrikaanka waaweyn waxa jirta dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia wadamada Scandinavian kale waa afar wadano Finland Sweden Norway Denmark hal safiir bay leeyihiin oo qura Stockholm jooga kaas marka do hawlaha badan wadamada kale taga sababtoo ah Sweden waa wadanka kale ugu weyn wadamada Scandinavian ka innaga Soomaaliland hadda waxaanu ka furnay mala Finland afis bacira Norway iyo Sweden de taaso kale awooda sokal sidaynu marka aynu aragno wadanka Ethiopia dhaqaale xoog yahay oo 70 milyan aanay kari karin wadanka Kenya saasi leeg hal safiir ba joogo Stockholm jooga kaasa ka masuula wadamada Scandinavian ku dhan marka taas de maxaa loo arki karaa marka waxaa loo arki karaa inay tahay maartay lacag maartay badan oo la iska khasaareynayo oo lacagtaasna caafimaadka waxbarashada la gelin lahaa ama laakiin la habab kale oo ictiraaf raadinta lagu raadinayo oo de waxa jirta in la roo dad lobby inoo ku takhasusay waxyaabaha siyaasiyinta loo dhexgalo qoraalo soo qora si looga dhaciyo dadka dowladaha iyo saasoo kale ah wadamada in la sameeyo kale wadamada European Union-ka in wadamada dowladda kasta in Ingiriiska de Mareykanka iyo wadamo kale badan ba marka hadda taasoo kale waxa muhiim ah inaan eegnayno lacagteena yaray ee ashuurteer la soo qaaday ee dhaqaalaha yara dadka bisaakin laga soo qaaday in wax la gelin noqdo wax natiijo keenaya result arki karo imika hadda waxaan ka dhahay dowladda Soomaaliya safiir buu soo magacowday wadanka Sweden ilaa haddana dowladda Sweden way ictiraaftay ma iman karo dhaqaale la'aan ah wadid dowladda Soomaaliya aan dhaqaale haysan aan keenin karin innaku gubigiin bisaask yarba meel walba qubin ka tagno lacag lagu qoray adduunka oo dhanba wax qabadkeenu arkaynayna dee aad buu u yar yahay waxaanu aragno ma jirto ta kale jirta waxa weyn imika waxaan eegay miisaaniyadii sanadkan in 2022 ilaa 3 milyan oo dollar oo quraaba lagu qoray kaliya ictiraaf raadinta lacagtaas ayaa isticmaalaya maxaa lagu qabanaya annagu intaa waxaanu raadinaa ictiraaf raadinta sobto muhaafid dawladdi iyo mucaaradba waxa muqaddas naga inaan ictiraaf helno waxa loo shaqeynayaa inaan marba kala dhicino anigu imika sanadkii soo dhaafay ugaan afar jeer baan baarlamaanka tagaanigu ama aan geeyay xil dibadda Soomaaliland ah ilaa haddana bishii December oo ka socda Soomaaliland aan u geeyin xisbiyada kala duwan waxaan intaas oo jeer ilaa saddex jeer tagay wasaaradda arrimaha dibadda oo aan kula hadlayno intaasna ictiraaf raadinta iyo inay taageeraan horumarka Soomaaliland dimuqraasiyadda ee doorashooyinka madaxweyne ee soo socda waxyaabaha Soomaalida dad lacag nugu siisana ma jirto annaga lacagteeda ku kharash kareyna marka waxa loo baahan yahay in dad badan oo volunteer ah oo tabaruc sameynaya inay waxan ka soo qayb galaan oo qadiyadeena ka shaqeeyaan way Caydaruus waxaad sheegtay in sanadkii ugu dambeeyay aad dadaal fara badan gelisay arinta qadiyadda ictiraaf raadinta Soomaaliland oo libana adigu iska aad hawsha u qabatay oo istiraa ahayd dadkii shaqada hayay ee Soomaaliland dhaqaalaha ku siinaysay halkee bay mareen wallahi horta anigu in hadda diyaar uma hayn arinta ka hadlo oo wax ka sheego qofal badi meeshu ka qabanaya anigu waxaan ka hadlayaa anigu dadaalada aan sameeyo iyo meelahan tagno iyadaa dadka xiriir la xiriirno ilaa safaarada Soomaaliya ee Nairobi ku taalla ee Soomaaliland la xiriirno safiirka Soomaaliya iyo Soomaaliland u jooga Nairobi Berlin yaro malintii dhawayd madaxweynaha la kulmayay dadadan xiriir joogta la leenahay anu wax isweydaarsano naqaano sababtoo arintan ilaa shir la tasnud in ka badan ayaan kasoo shaqeynayni oo qof allaale qofkii wasaaradda arrimaha dibadda yimi arrimaha Soomaaliya ka shaqeynayo dhawaan waan sheegi karaa ilaa maratay shala tagsana u dambeeyo kale marka qof walba hadii la bedelay imika safiirkeenu dee wuxuu ahaa qof ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda qaybta Soomaaliya iyo Afrika iyo Soomaaliland dee waa dadku aanu si naqaanay haddana noqday safiir marka dee xidhiidhkii saas uu jiraa marato dee mar walba waanu la soconay cidii timaada cidii joogtay meeshii marka laakiin waxa loo baahan yahay in la soo in la iskaashado arinta in ictiraafku ma kala laha dowladda iyo mucaarad waa isku mid in labada tashaa loo baahan yahay
تكلوا حلو بهاي هاي وسارت استراتيجية ودكتة اعتراف رادين إن لجلات تشتو جدد أرمي حتى بدأ البرلمانكا أو وحلسكوجي هاي صوت إمي كاعتراف رادين تا دمدم كوكلا دوين هاي مجرتو لكن فكرة هذا كورستيد تلوين كبتستيد وحلسكو هشيسي هاي وحكف عن أيلا جاري كرا هل كان مكا وسارت أرمي حتى بدو كل جودس كأرديان وفكر يار إن يروح صوادان وحكوا شردتك معارضك قد دارم هذا بده تتكلوا انتلكتشوال سعودي سومالاند رو ملكر شوكا تتكسر هذا سكوت تجان وبولس سيلا ثميو يستراتيجي سيلو جر اعترافك تبي كيف عنده هدي معارضة وسردي يتغير يو كل جودة أردان معارضة مركو حلو بهي إن وليس لجيل يارنتي أو وضفش بدنو يماتو ثانو نقول أركانا تبدأ عوين كل دعيم معرمها إن دبده يعترف رادين تها إن التاسك متاعي إن هادين أجنبي كا ثمان سنة بكار العاجي اللي بقرشين نشري اعتراف يوسف عرضها ده وحويا مركب ثمان كيمير اللي قالوا حل ميلود هدا وين ثمان لابنة ما كبدن با بقول لابنة با وحد أينو أرجنو كم كريت تبصر لنا هاي وحنقصر لو نعترف كنا هنقول لحد ما أركو أنا برجع السفير كان شري دول دسوق وحنا كنا دعني، إنه أركان سوماليلاند ما بلغارا مركز لاركو معاوي مذا، هو أي ستوس ولا حيدان، أي دول دول سوستارتي، حتى تي دوي بابا دبا، لكن مش خير حتى إنك بتشوفته، وحللي هاي وحوا سوماليا مشروع يرجع له صور دي بيون هي ذهم با مرتاس إن لصير مرنيا، ما رت سو ما درك، تمرك إنه وحنا بحنا هاي. إن أينو دك حمر كان دبنا دك حكلا سيسار أو أينو دبودين تاسا مهمة أريمها مهم كاعتراف كنا دور من كعير حويين إنه دموقراطين قادرني وإن أينو هرسعنا إن هرمر قارثينا إن أينو كودا قانو رول اوف لو إن شرعك لغوة تنبيو إن أينان ميديا لحيرين قفك دول مركة دولة سكحيري كارين إن aan qofka muwaadinka qofkii maanta kala iska qabsan karo hadan wiig la soo deyn karo saaso kala waxaan u baahanahay in sharciga la raaco in waxyaabaha soo dhameey imika oo waxyaabaha naga su'aal badan laga weydiiyo Soomaaliland maxay dadka midiyaha marba u qabtaa inagoo xurriyad u haysana in qofku xal bashii karo muwaadin kasta midiyuhu waa door bay ka ciyaaraan horumarka dimuqraasiyadda taasina waxaan u arkaa in la joojiyo qalad weyn dhaawacna waxa ku keenta Soomaaliland markaynu anagu waxaan ka ibinna adduunka ataayn Soomaalida waa dimuqraasiyo waa iftiinka geeska Afrika yaani iftiinka sidumine taageera ixtiraafa haddaba innaka deynu maba dib isku noqono oo inu kulba inagiba iska dhamaan weyno halkaan inagu adduunka tusilayn war horumarkeena inaan ixtiraamkeena inu salaaf aan noqono taasa hadda maasha loo baahanyahay in la sameeyo oo maalin walba la isku qabsan sharci yar baa la sidee loo fasiraa waa wax la la yaabo moqti waxaan marto laga xishoodo soo madar aadneenagu ah marka waa muhiim hadii taraafka la raadinayo inaynu nagu gurigeena hagaajisano oo inuu isku mid noqono wada tashiyalano en qotay Caydaruus xukuumadahii talada Soomaaliland u kala danbeeyay xukuumad deebad soron karta arinta qadiyada ixtiraaf raadinta waa ugu dhaweyd wallahi anigu sidaan u arko waxaan u arkaa in dowladdi real madaxweyne real ka hin inuu haki ugu dhawaa sababtoo ah in madaxweynuhu isugu dhabnoogu yimi oo dowladdi la kulmay baarlamaanka la kulmay in haddana agno dowladda marka koob hadda ugu awood weyn ba adduunka deewu sir ku xigeen karimaha dabada jandaay faransiiska halka timi oo argisa timi de illa muddada kadibna wax yimi ma jirto soo madarak marka anigu waxaan u arkaa markana arrimaha dabada iyo safaaradaha qarash lagu qarash kan jir aad baa u yareed mabay jirin ba annaga safiir ah tabaruc baan ku shaqayn jiray volunteering baan ku shaqaynayni de marka saaban anigu arkaa inay ka dadaal badneyd ka horumar fiicneyd waxyaab badan qabsoomiyeen de marka waxaan u baahanahay inay anagu dub isugu noqono eegno wal maxay naga qaldamay isa saxno iskaashano cid kasta oo aynu ka shaqeyno sidii aynu ixtiraaf u helayn en Caydaruus waxaad sheegtay in dadaallo fara badan aad gelisay arrinta ixtiraafka Soomaaliland
taas oo laga baadi goobay meel kasto oo ay danta Soomaaliland ku jirto ama saaxiibo lagu kasbanayo laakiin dhagixii meeshii hore la saaray ama dadaaladii hore loo sameeyay dib u dhac baa ku yimaada ma loo aanayn kara dadka Soomaaliland u magacaabayso xilalka safiirada ama wakiilada in aanay ahayn dadkii ku haboonaa wallahi horta anigu inaan shakhsiyaad si gaar ah u arko ama guud ahaan martay anigu sidan u arko martay in waa wax dhici kara sababtoo ah anigu tusaale baan soo qaadan karaa martay hal tusaale oo ah oo inkastoo Somaliland qadiyadeeda ama dadkeedeen ugu badan waxay joogaan Ingiriiska sabab arag safiirkii ahaayeen halkaynu jago xayid ayaan maxamuud ayaan anigu soo arko qoftadaal badan karti badan waxya badan qabanaysay dewaatii la beddelay bredaweyd sabab arag anigu taa waxaan arkay dib u dhac Soomaaliland ku imanayay qadiyadeedii inagu waxaan u baahanahay dad energy haya dad dadaal badan sameynaya dad wax kasto hay wadaan dib u dhigayo arinta Soomaaliland qadiyadeeda say hor mar u gaarsiiyaan ka shaqeynaya Soomaadarag Soomaaliland taasay ku horo maraysa marka de kulli taasina waxya saameyno ayay ku yalanaysa taasina de waxa u taala de wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaheena in eegan dadka aanu la magacaabayo in maxay qaban karaan karti maxay leeyihiin arrimaha siyaasadeedka maxay ka soo qayb galeen taas dee waa waxyaabo fiican oo aynu horumar ku gaari karno maanta maxaa Soomaaliland la gudboon maadaama uu muddo ka badan 30 sanadood ay raadinaysay ictiraafka adiga oo tala ahaan khibrad u leh waaya aragnimo dhanka siyaasadda iyo ictiraaf raadinta maxaad is leedahay waa lagu gaari karaa dariiqa iyo hayaanka dheeray Soomaaliland soo haysay muddo ka badan 30 sano wallahi anigu horta xoran lahaa in arintu waa hawl badan bay u baahan tahay laakiin in halka uma joojinna will never give up ilaa aan ictiraaf ka helayno anigu waxaan ku soo talin lahaa in wasaaradda arrimaha dibadda u yeedho cid allaale ciddii arrimaha ictiraaf raadinta xiisayn karta dadka reer Soomaalilanda iyo ajaaniba ah oo taageerayaasheena saaxiibadeena oo marka la sameeyo bal dardargelin cusub istaraatiji cusub 2022 marka lacagtan leeyahay haddii waa la kordhiyaa la yidhi 25% $3 million anigu waxaan u arkaa ictiraafka haddii si sax loo sameeyo way soo dhaweyn kartaa laakiin haddii waxaan qof iskaga qoro qof isku sameeyo saal sameeyo wax ay gaadhaysa ma jirto markaan waxaan lahaa taa lacagta in caafimaadka iyo iskuulada la geliyo sababtoo waxay noo keenaysaa ma jirto haddii laakiin istaraatiji jirto qorshe qoran qof is akhrisan karo tallaabooyin kasoo qaadayna halkaas aynu qaadayna waa inaan ku yaalnaa xildhibaan baarlamaanka Mareykanka saaxiibadii waa inaan lobi samaynaa fikradeena soo qoona kana dhiciya baarlamaanka Mareykanka soo dhiga baarlamaanka Ingiriiska baarlamaanka Sweden baarlamaanka Norway wadamada Afrikaanka Soomaadarag waxa ugu dhow wadanka Ethiopia inuu mikaynu jaarkeena nahay xidhiidhkeenu macnaa ma feena Soomaadarag oo dee aad isku ma dhibin anigu waxaan saaxiib lahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia Deeni Mufti waxaan jiray safiirkii Ethiopia wadanka Sweden aadna Soomaaliland qadiyadeedu wuu aaminsan yahay dee anigu dowladda Soomaaliland mansabu ma hayo waa saaxiibka walaasha ka sakar hadda Ethiopia tagaya waan la kulmi doonaa laakiin anigu dee mowqifka Soomaaliland kala ma hadli karo sababtoo anigu dee dowladdeena ma matalo ee safiirna Ethiopia kama yahay ama meel kale marka dee waxa loo baahan yahay inaynu saaxiibadeenni may inaynu la yeelano sababtoo dad badan oo Ethiopian oo intellectuals ka aad anigu aan xiriir lahay ama Eritrea way taageersay qadada Soomaaliland laakiin waxaanu kani waa innaka ayaan waajibaadkeenni iyo dadaalkeenni kasoo bixin may is leedahay waxay u baahan tahay arrintaasi tala qaran in laga yeesho Caydaruus definitely aad baan u aaminsanahay tahay tala qaran laga yeesho sababtoo 30 sanadood imi halka meenu taaganahay wax weyn oo ino soo kordhay ma jirto dib u dhac baa bay nagu yimi marka in laga tashado oo diwaanigii ku sheegi kulahaa arrinta ictiraafku ma kala lahaa
dowlad mucaarad muxaafid muwaadin isku mid baynu wada nahay wada qadiyad baynu wada doonaynaa guddigeen taas marka waxa loo baahan yahay go-aan isku mid in la yeesho waana dowladda keligeed cararin laba indhood afar indhood baa ka fiican oo wax eegi kara moogtay lix indhood baa ka fiican wada tashigu ma xuma soomaalina haddii laga taariikhdeenna nabad baa sidii lagu keenay wada tashiga jiritaankeena wuxuu ku jiraa wada tashiga isfahamka iyo isku tanaasulka marka in aynu waxaynan yar aynu samaysanno ilaashanno oo aynu dadaalno ayaa loo baahan yahay oo wada hadalna dowladda xukunkaysa ayaa dee midada daabkeed haysa inay mucaaradkii guddida baarlamaanka arrimaha dabadda wada tashi yeeshaan mowqif isku mida soo saaraan hadday mowqif isku mida soo saaraan dee cid kasta diyaspora dadkii dabadda oo dhan cid walba way arkayaan midda kale waxyaabahan u sheegayno adduunku isku mid baan wada nahay taasina dee midiina kala fog waa midaan isku wada mid nahay maxaa iminka la odhan karaa dowladda iyo mucaaradka maxay ku kala duwan yihiin ictiraaf raadinta ma jirto ta keliya waxa weeyaan uun habka loo marayo anigu waxaa baan arkaa mucaaradku inay dadaallo badan sameeyaan iyagoon lacag ku qaadan oo tabaruc ah ictiraaf raadinta waa duun weynaho dhan ka dhaadhicinayaan mar kasta dee marka dowladdii awooddii haysay dhaqaalihii haysay xaggey ka baxeen soo madarag taasaa muhiima in maaragtay laga wada hadlo inta la qaran laga yeesho waa muhiim waana emergency lagu arkaa sababta waxa weyaan halkan dee iminka inagu saasun kuma sii jiri karno waxaan u baahannahay isbeddel waxaan u baahannahay ictiraaf waxaan u baahannahay horumar inaan sameyno dhaqaalaheena yaray wadda kasoo gelaya inaynu si saxa oo ujeedadaynu rabnay gaadhsiin kara ay noqdo sababto waanaynu qiimaynaa dollarkii kasta ee naga baxaya wuxuu keenay waa inaan ognahay inu transparency jirtaa lala xisaabta meera la qoraa maxaa iminka raboodhayno soo baxay aynu horumar ku gaadhnay xaggee wax inoo marayaan taasaa dee maaragtay muhiima annagu mar kastaba tabaruc in arrinta qadida somaliland baarlamanka sugnika la keeno in laga hadlo waanu ka shaqaynaynaa mar kastaba taasaa naga diyaarba laakiin tala qaran baan u baahannahay guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusii saqi doonaa caydaruus muddo kooban baad joogtay somaliland waxyaalihii kugu la yaabka badnaa muddadii aad joogtay maxaa ka mid a wallaahi horta dee anigu hadda waxaan muddo yaroo gaaban baan joogay anaan joogayaa bal inaan waddanka war kasoo helo bal marxaaxaalkiisu halkuu marayo sababtoo dadka dabadda joogaa walwal badan baa ku dhaca way leeyihiin waddankiiba qasbu gelaya marka waxaan sidhiba anigu kumaan soo qorshayna maadee bal deg deg u tag sideed cisho soo eeg bal waddankii oo war rasmiya kasoo qaad marka hadda waxyaabaha igu cajaabi badnaa waddooyinkan xunxun hargeysa naftaba kaa baxayso waanay wax jida ilaa hadda la sameeyey aanay jirin waxay taas ku dhacday maaragtay intaasoo baynu soo jirnay caasimaddeenna inaynan jidkii yaraa la hagaajin karin waxay nagu tahay ceeb maaragtay waxyaabaha aada iga cajaabay horta taas ahayd oo ayba haddaad istaraadid suuqa tag naftaba kaa baxayso daal sababtoo gaadhigii korba kula kacaya oo ku daalinaya horta taas ayaa igu cajaabi badnayd ta kale waxaa ku farxaya horumarka badan la sameeyey dhismayaal badan waxyaab badan oo casriya hadda waddankeenii jira laakiin waxaa muhiima haddaynaan ilaashan haddaynaan haysan maamul fiican institutionna fiican waxaana way iska burburi karaan waddanka waxaa lagu maamulaa sharci land should be built by law baa la idhahaa haddaynu sharciga adkasano lafuma raaco waxaynu isdhigano quruxda badan way noo hagaagayeen laakiin haddaynaan sharci kolba dhinaca u jiidno wax walba way naga xumaanayaan marka taasaan kula talinayaa dadka reer somaliland inaynu ka tashanno sharciga ilaashanno horumarkeennana kaa fakirno isku midna aan noqono maxaad fariin ugu dambeyn u diraysaa cid kasta oo danaynaysa arrinta qadiyadda ictiraaf raadinta somaliland anigu waxaan odhan lahaa waa muhiim in aynu la wada shaqeeyo nin kasta ama mucaarida dowladda dadka wax indheergaratada ah cid walba civil society-ga inaan ka shaqeyno khaasatan qurbaha hadduu mid walba iminka haddii waxaa dhici lahayd hadduu iminka berigii somaliland dhibaatadu ay jirtay ee dowladda siyaad baray dhibaatada nugay somaliland
waxa jiray nin in Soomaaliland oo uryana safaarada Soomaaliya ayuu mar walba maalin buu ku mudaharaad jiray every day Soomaadara haddeen helno qof maalin walba ku mudaharaada baarlamaanka Sweden Mareykan Ingiriiska oo qadiyadeena soo bandhigaya social media ka shaqeynaya arimaha soo dhigaya waxaan baahanahay tiidigeena qaranku xafiis weyn baan la kulanay waxa Ingiriisku hadli waay oo mar walba loo wareesanaya jaaliyadaha iyo dadka caadiga ah oo lacag badan lagu bixinaya in afkirisa laga dhigo baahdoon dadka la wax u sheegno oo dadku ino bartaan inagu waxaan baahan dadku ino bartaan Soomaaliland qofal bay noog yahay marka sa dadka shacabiga ee wadamadan dabadu ay xisbiyadooda la hadli karaan wadankan maxaa loo ixtiraafi waay de marka taas muhiimka ugu weyn waxa weeyaan intidii qaranka kale hadduu la dhan jiray Ingiriisku ku hadlo innaga maxaynu halka mutibi qaranka jira af Soomaaliland ku hadlayno muxuu taraya marka qof jaaliyad la dhan joogtay qof shakhsi la iskeer warsto waxeedi waa khasaare waxyaabaha loo baahan yahay in laga bedelo oo haddii aan adduunka iska dhaadhicinno inaan af Ingiriis ku hadalno in wax laga dhaadhiciyo dadka la baro adduunyadu way leeyihiin Soomaad arag oo laga shakeeyo dhaqankeenni in dimuqraasiyadeena horumarkeena iyo wax kasta dadku markaa way fahmayaan barnaamijyo badan af Ingiriis lagu soo saaro ayaa loo baahan yahay tii ma jirto marka waxyaabahaas badan ayaanu baahanahay qof walba waxaan ku dhiirigelinayaa qof waliba uu yahay safiir Soomaaliland qofkii gudaha jooga iyo dabadaba inaanu ka shaqeyno sumcadeena magaceena midnaanteena aanu ka shaqeyno qof walba waqtigiisa siiyo taas anigu aan ku dhiirigelinaa aad baad u mahadsantahay Caydaruus Sheekh Aadan Xaji Xasan oo marti igu ahaa barnaamijka Xogside intaanu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono waxaad ku dhaafayaa aniga iyo farsamayaqaanada injineer Ayale iyo sidoo kale Xaji Dahabi dhamaantiina dhamaantayo sida ay nabadgelyo.